السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ciyaarta sharafta loo beelul baa dunida ka joogtaan waxaad ku soo dhawaataan toddobaadkii iyo ciyaaraha toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa kooxdii hore ee Bele Santos ee horyaalka wadanka Brazil ayaa markii ugu horeysay u dhacay heerka labaad 111 sano oo ay jirtay arbacadii kadib markii ay 2-1 gurigooda kaga badiyeen Fortaleza wareegii ugu dambeeyay ee Serie A Brazil. Kooxda ka dhisan magaalada xeebeedka ayaa ka mid ahayd 3 kooxood oo ay ku jiraan São Paulo iyo Flamengo oo aan weligooda gelin heerka labaad ee Brazil, balse 5 kulan oo ay ciyaareen oo aysan wax guul ah aysan gaarin ayaa ka dhigtay inay u soo degaan kaalinta 17aad ee kala sareynta, waxayna leeyihiin 43 dhibcood. Laacibka reer Brazil ee Bele ayaa ka caawiyay Santos inay ka mid noqoto kooxaha ugu caansan kubadda cagta adduunka, waxaana kooxdan ay ku raaxaysanaysaa waayihii dahabiga ahaa sanadihii 1950kii iyo 1960kii, xilligaas oo ay qaaday koobkii ugu badnaa. Marka laga soo tago, Bele Santos ayaa sidoo kale soo saartay ciyaartooy aad u wanaagsan sida weerarihii hore ee AC Milan, gool dhaliyaha ugu sareeya Brazil Neymar, iyo weeraryahanka Real Madrid. Toddobaadkan waa inaga intaas, balse toddobaadkan ciyaarta sharafta lahow waxaan ku soo qaadanaynaa qaybtaasi insha Allah. toddobaadada fooda noogu soo hayaan waxaan ku soo qaadan doonaa ciyaartooyinkii ama ciyaaraha sportiga kuwa ugu wanaagsan haddii Allah awood leh uu yiraahdo. waxaan idinkaga tegayaa kulanka xiga khayr iyo bashbash barwaaqo waa inoo ah Xasan Maasani.